magacay waa maxamed khaliif xasan gudoomiyaha urur siyaasadeedka sincad haddana ah gudoomiyaha ururada siyaasadda ee puntland runtii galabta waxaanu halkan ku yeelanay shir u dhexeeyey gudoomiyaasha ururada iyo madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni runtii jawi wanaagsan ayuu ku dhacay shirku falanqeyn badan kabacdi madaxweynaha iyo ururada siyaasadda majoritigooda intooda badani waxa ay isla qaateen in qodobadii 13-ka ahaa ee ururadu ay soo saareen toddobadii urur ay soo saareen 11 ka mid ah waa la isku waafaqay xal baa laga gaaray laba qodob oo ka mid ana waxa ay noqdeen qodob ka midi wuxuu noqday qodob dastuurka u baahan in la furo qodobkaasi waa u adkaaday kabacdina waxaa la isku qaatay in qodobka laga tanaasulo waxaa kaloo jiray qodobka in la yareeyo golayaasha deegaanka nambarkooda iyadana xaaladda hadda jirta iyo wacyiga siyaasiga ah waxaa la isla qaatay in sidaa lagu daayo sidaa darteed ururada intooda badan iyo madaxweynaha oo matalaya dowladda puntland waxaa la isku waafaqay in dalku doorasho aado sidaasna lagu soo gabagabeeyo qoraal rasmiana way ku soo bixin doonaan in qodobadaasi haddii ilaahay uu raalli ka noqdo marka waxaan dalka u sheegaynaa in wadahadalkii socday miradhalkiisii uu caawa dhacay sidaasna go-aan lagu qaatay ururada intooda badani ay go-aanka qaateen lix urur iyo madaxweynaha oo matalaya dowladdu go-aankaas ayaa laysla qaatay insha allah waxaan rajaynayaa inuu dalkeennu xaaladda siyaasadeed uu ku jira uu ka baxo dalkan ay ka dhacdo barnaamijka dimuqraadiyaddu uu ka hirgalo ayaan rajaynayaa waa mahadsantihiin wabillaahu tawfiiq walaalayaal waa sida uu gudoomiye jabiye gudoomiyaha sincad uu sheegay aniga magacaygu waa cabdikaafi xasan maxamed gudoomiye ku-xigeenka ahna gudoomiyaha ururka mustaqbal walaalayaal sida uu sheegay waxaa muddo bila aan ku jirnay dib u eegis arrimaha doorashooyinka maxaa caqabada maxaa wadi kara maxaa waayo aragnimo uga helay doorashooyinkii aan soo galnay oo saddexda degmo arrimaha markaanu ka munaaqishoonay waxaanu isla gaarnay ururo toddoba ah inaanu bal eegno caqabadaha hadda aanu bal fududayn karno iyo wadaxaajood aan galno oo xukuumadda iyo ururada kaleba aan la galno gaar ahaan xukuumadda 13-kii qodob waa sida gudoomiye jabiye sheegay 11 baanu isla garannay oo muwaafaq noqday annagu dalka iyo dadka horumarkiisa iyo dimuqraadiyaddiisa iyo nidaamkiisa iyo doorashooyinkiisaanu ummadda wakiil uga ahayn markii aan aragnay qodobadaasoo dhan in xaggii dowladda laga soo dhaweeyey qodob laba qodob ay fuleen qodobka saddexaadna insha allahu ilaa berri aan filayna uu fulo inta kalena brincibal ahaan kulli aan isla qaadanay qoraal saxiixana aan ku soo wada saarayno oo wada jira oo miidiyahana ka heli doontaan labada qodob oo soo haray oo ah qodobka qodobka waxa weeye 8-aad ee qodobadii 13-ka aan soo saarnay oo sheegayey nidaamka saddexda xisbi in laan ka badino annagu aragti waxay nala ahayd saxa wanaagsan laakiin waaqaca iyo xeerarka iyo dastuurka baa noo diiday inaanu mataqaanaa waa dhinacaasi nagaga adkaatay waqtiga la haysto oo hal sano keliya ah inaysan mataqaanaa suurtagal noo ahayn in qodobkaasi noo sahlanaado waxaa noo sahlanaaday liistadii xirayd oo insha allahu ururada iyo tibek ay farsamo ahaan insha allahu caqabadii ku jidhay ay ka wada saari doonaan iyagoo is-ogol oo wada jira ay ku geli doonaan dastuurka puntland furidiisu waa shay aada u adag waxaan xasuustaa madaxweyne cabdiraxmaan faroole madaxweynihii hore ee puntland oo mar beelaha qaarkood ay cabanayeen yidhi adkeeyeena dadkii qoray oo adkeeyeena dastuurka ahaa inaan la furi karin furidda dastuurku waxay noqotay shay adag oo aan la gaari karin
لكن إن شاء الله هو حيكفوا ضان دونتا مركز صدح الأورور مصدح هذا حسب قرن أي صوبحان أي واحد ليه هنمان ليت فوله أو أي واحد كبد دلي كران كسر شيء كران أديت هاي برلمان كذب تيتريديس النقانيسا أديت هاي ببلق برسنتها مدحونه ببلق النقانيسا برلمان تيري النقانيا قط بذا عقبات ده أن وحامان ليدوله قديك رسمي جا كذب بيه قديك تيبك إيو أورهدا أي سعدونا يحسبي هذا أي سعدونا قطب كلامات isagoo caqabadaha kamid ah hadda waa islaaf garanay waad ka in sheegay ka saddexaad oo tirada hal la yareeyo waa noqon weeyday wax waaqaca sababtu waxa weeye dadkii waa beelo waa deegaamo dadkuna inay wax iska wada dhixarkaan ayay rabaan listada anagoo dhan madaxweynaha way isku raacsanay inaan yareyno laakiin waaqaca ayaa noo saamixi waayay marka waqtigeeda ayaan iyadana u deynay inay sida noqoto walaalayaal awl todobaan u ahayn waxa weeye hada lix baan ku taaganahay ururadu mowaqiftooda leeyihiin dalkii dadkaanu mas'uul ka nahay anaga dalkii dadka u turayna waxaanu go'aansanay lixdayadan urur inaan doorasho darka u weer qaadno horaan ugu galay caqabada hada jira dadku waa oran karaan maxaa jira shalay baa ku gashay waa run anaga ku galay doorashadii saddexda ahayd ayaanu maanta bal in wax laga bedeli karo waa raayigayagu waa rogrogmaya waa raay rogrogmaya waxa waaqaca iyo sharciyana aan dhaafsanayn marka sidaa darteed anagu wixii soo haray labada qodob madaxweynina wuxuu nala qaatay 12 ka qodob anaguna labada qodob oo aan waaqac ku qancanay inaysan waaqac ahayn hadii in la fuliyo ayaan anaguna ka tanaasulay umadana uga turay umada Puntland doorashay diyaar u tahay ururadu isma saarna shuruuc diideysa jiray laakiin hadii waa bahalkii waxa weeye anagu go'aankayaga waxa weeye doorashadii waa galeynaa ilaahay idinkiis saasan insha Allah idin sheegaynaa qoraalkana isagoo saxiixan lixdayada urur loogoo inkay u saaray baad heli doontaan insha Allah ta'ala.